hadda bishan shaqaalihii noogu hooseeyey ee dhulxaadayaasha ahaa ayaa sidii aan u ballan qaadnay ballantaa loogu oofiyey bishan oo mushaarkoodu u kordhay 30%. waxaan doonayaa cashuur qaade, halkan shahaadooyin baa laydinka siiyey. macnaheedu waxa weeye inaad tahay bilar ama tiir ka mida tiirarka degmada. waxaa dhici jirtay dowladda hoose idina mara ka tihiin oo makhraati ka tihiin in qofka cashuur qaadaha ah ama cashuur qaada marka rabaa in laga yaaco, halkii loo yaaci jiray dhulka waynu soo afjareyna. dhulka dowladda hoose dhexdeeda waxba ka noqon maayo, wuxuu ka noqonayaa un meel la dego. laakiin cashuur qaade qiimaha leedahay shahaada ma soo koobto. waxaan kugu bushaaraynayaa dhaqaaqa ugu horeeya ee mushaar kordhinta cashuur qaada adiga iska leh. insha allahu tacaala markaynu sugno cashuur qaadaheena rasmiga bisha soo socota iyo dhammaadkeeda kororkii mushahar ee lagu awooday ayaad helaysaa insha allah. waxaynu ku soconnaa haddii laga carari jiray inaad cashuur qaado oo albaabada soo garaacdo in qofka dowladda hoose u shaqeeyaa uu ku tamaniyo maalin maalmaha ka mid ah inuu cashuur qaado noqdo. qofka cashuurta ururiyaa oo qofka ugu qiimaha badan dowladda hoose waayo wuxuu soo saarayaa cashuurtii lagu dhisay iskuulka, lagu dhisay dhakhtarka, qashinka lagu gooyey, waddada lagu dhisay, mushaharka shaqaalaha lagu bixinayey. qiimahaasaad leedahay hadhaylsa shaqadaad hayso.